ahay marka clusterka Somali Youth Cluster wuxuu ahay 44 urur gobolada dalka ka jira inaa ku midowday marka taas aan ugu gudbo munaasabadan quruxda badan runtii waan uga mahadcelinayaa wasaaradda isboortiga wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga waxaan salaamayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda isboortiga dhalinyarada xildhibaan Cabdisataar xildhibaan Maxamed Cumar iyo xildhibaan Maxamed Amiin iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir dhalinyarada kala duwan dhalinyaro badan oo talent leh oo gaar ahaan gobolka Hiiraan ka soo jeedana maanta meesha waan uga jeedaa runtii waxaan leeyahay waa munaasabad loo baahnaa in mar hore la qabto oo laga dhiibiyo laakiin waqti xaaji waxa la yiraahdaa xilligeedii ay qabsoontaa waan uga mahadcelinayaa cid waliba ee kaalin mug leh ka qaadatay qabsoomida hawshan markaan u guda galo dhibaatooyinka ka taagan Hiiraan oo hadda kala horeysa biyo-baxadii oo saameyn badan ku yeelatay guud ahaan nolosha aasaasiga ee dadka ku nool magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka u dhow waxaan dhihi karnaa waa tii ugu xumad ee abad maanta waxaan Soomaalida guud ahaan ugu baaqaynaa inay kaalin mug leh ka qaataan dhibaatada haysato walaalaha Hiiraan gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo deegaanada ku agdhow oo saameyn badan ay ku yeelatay caqabadka faraha badan ee wadanka haysta iyaan anaguna mid ugu weyneed nagu habsatay tan waxaan dhihi karaa waa musiibo weyn waa musiibo qaran waa musiibo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed taabanaysa waxaan leeyahay Hiiraan waa resource-gii gobolada dhan meeshii ay resource u ahayd waa gobolada dhexe dhan haddii maanta dhibaato gaartay waxaan aaminsanahay inay Boosaaso dhibaato gaartay magaalada Muqdisho dhibaato gaartay gobolada dhexe ee Bay iyo Bakoolna ay dhibaatadaasi gaartay wax badan oo resource iyo gobolka ka soo bixi jireen ay gaari jireen goboladaas oo kaleente waxaan leeyahay maanta waxaan u baahanahay haddaan nahay dhalinyaradii Hiiraan waxaan u baahanahay haddaan nahay dhalinyaradii guud ahaan Soomaaliya in maanta nala garab istaago dhibaatada inagaba Hiiraan ahaan idinkuma fiirsaneen waan ognahay marxaladka gobol gaar ahaan gobolka Hiiraan taariikhda uu leeyahay tan biyo-baxada ah waa musiibo Ilaahay rabbaani uu noo keenay ولله الحمد إله نقوم هاد علينا دب والبقوا يمادو إن يحماو والبقي دبعتك استوت مادو أو رباني إن إلهي وشكرنا ووح ماشي كجرة مدة كلامتو مصيبة أو بني آدم كو أي سمستين أو كم إذا دجالة صارنا نقضي أهلية ضدك ولا لها كنت دجالة ما هي مجالة بلدوين وحال كده بقوله الرجل الجاري ولا ليه كقب خاطين ولا جم هاد علينا جارهان ضدك الدجال كه أو كقب خاطين إن علادة سجوجيان ما أنت وحرجاني نسيت وربحنا ده عنكو هينو إن عيد ما ذي لك لقاعدة نبضنا النشلة أقولاده ولله الحمد لله أقوم هتصل وعرفنا أن باق قدرنا جارهان اللي يرد ما أنت حبض واحد كل ما نايا قضي ما نسيت هرتين ضدك يجوه الرجال شيء وحكوا بابا ولا يرى وحقريها السعودي باي ولا يرى أخلي عن مدينه عن كشخين سيدنا أولانهن الدوك هذا الأوجين ماشي أبو سعود وحق عوض يبري إن تكون أولاد وادبات بدلها لأن يرد وحي أباهن المستقبل واي مستقبل لو كيبري كي ما تواي وحأباهن هاي إن هلنا مصلحة بل ما أنا قلت محنا قد حين إن أنا نفتكر كين سويدينو دلنا أنا هاي دجان كان كسر جنة هيران الله إلهنا هو أبوري إنما جو أرسلين إنه دجان كان كنا الله إلهنا هو أبوري محا إنه دنا مانتا محا تسلم إنه لان كرنا أضياء شام وقت جو دويدا ما ذي مانتا محا سمين كرنا أنا محان أبوري كرنا جو نوعي أهين سواء مانتا أو أبوري كرنا ورينا هديه تا إشكال وصدق جاري أنا شعونه وحأبها أنها عروت أن نقدم بايو أنا وأنا لنا يكون نقدر شيء يكون وراء نبض إنه يكون وراء نبض أن عندنا من وراء هيران وحين قتمر اللوبي أو بالش أهان يدق أنا أهان باللوبي ضد كذين يتشوعين وحرم أنا عبدر وباخ ضد كريه هيران يكسر جيد قبل ذا سلاحي كو أبوري كذا شيء كنا شيء وعرفنا إني ما أنتوا يستاهلون بالشدة شدة لازم تبيحين لها sida walaalkay sabar shay dhibaatadan way dhaba hadda biyaha way baxaysa laakiin saameyn intee la ay abuuraysa waxay abuuraysaa gurihii way dumaan masquulihii way dumeen malaria imaanayso shubana imaanayeen waxaan rabnaa marka madashan maanta dhalinyarada Hiiraan loo qabtay inay ka soo baxaan horta in la helo dhalinyarada hadda waxaan hayaa 20 volunteer dhaqaatiira waxaan u baahanahay dhalinyaro kale ku darsoonto inay u diyaar garoobaan inay volunteer garayaan deegaanadii la tago dhexda la xirto
daawada ani halaygu habaaro anaa keenay meeshaan ka keenayo laakiin waxaan u baahannahay dhalinyarada kalente ee maanta kaalin mugli inay ka qaadato loo baahan yahay maanta qof iyo shakhsi ee magaaladan joogo ee baladweyne dadkiisa jooga ma aaminsani inuu maxaan ku dhahay dhibaatada uusan la qabin waxaan aaminsanahay qof kasta oo hiiraan ka soo jeedin dhibaatada taabatay ugu yaraan ha loo baahdo inuu wax u diro ugu yaraan ha loo baahdo inuu xitaa ka falceliyo aniga maalintuu dagaalka bilowday ilaa maalinta hadda dhibaatada dhibaxada ay dhacayso waxaan u taaganahay in dadkaas maslaxad helaan waxaan u taaganahay in dadkaas ay maxaan ku dhahay wada noolaadaan isla markaana loo gargaaro meel walba u galnay meel walba ku dhacnay waxaan u baahannahay marka dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada gobolka Banaadir oo hadda basically aan dhex joogno inay kaalin mugli iguna ka qaataan qaabkii dadkaas loo samata bixin lahaa innaga maanta dhibaatada nagu dhacdo hadday idinku dhici lahayd innaga way idinka harneen maanta Soomaaliya rabaa inaan u baaqo in la garab istaago dhibaatadaas dhibaato caam ah waa dowladda Soomaaliya mar walba si gooni ah inaan u cabaaray laakiin waxaan isleeyahay kaalintii aan ku lahayn ka gobol ahaan way ka gaabisay marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh